السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته إذا أنتي بخيرتها وذا نقد داون إيساي وامنتي أن نقبرتين وروحي نقصو قالي ديغانا دا صومالي دا عالمك وركو حودي كيمان يا حرون تتلفيش كيستار كله يهي مقالة دا أرقيسا وحان إدرس عسين دونا هدير ربين مو أنيقو حمسة جامع حسين حمسة هو قدو بدا دور كيوكو داون دوتانا داوضي الوحا كاميدا qaar kamid culimada waaweyn ee Soomaaliland ayaa waxa ay soo dhaweeyeen heshiiska la kala dhigay labada beelood ee dhawaan dirtu ku dhaxmartay deegaanka ka tirsan degmada Ceelafeen ee gobolkaasi Sanaag. Xisbiga mucaaradka wadani ayaa sheegay in heshiiska dekedda Berbera aan waafaqsanayn sharciga. Siyaasi Cabdiraqaadir Caloobsi ayaa baaq nabadood u diray beelaha walaalaha ee dirtu ku dhaxmartay deegaanka ka tirsan gobolkaasi Buuhoole. Wabiga Shabeelle oo maalmihii ugu dambeeyay biyaraani ka jirtay ayaa waxa uu keenay biyo cusub magaalada Laascaanoodna waxa lagu qabtay shir lagaga hadlayo sidii la isugu soo dhaweyn lahaa dadka degan gobolkaasi Sool. Qaar ka mid ah wadamada caalamka ayaa waxa ay soo dhaweeyeen wada hadalada dhexmari doona hoggaamiyasha labada wadan ee Mareykanka iyo Kuuriyada Waqooyi. Militariga dalkaasi Mareykanka ayaa markii ugu horeysay qiray inay isticmaalaan shirkadda Google-ka. Uhuru Kenyatta iyo Raila Odinga ayaa waxay balan qaadeen dib u heshiisiin. Akhyaartaanu jecel yahay wada sida tooska ah nagala socdo kuwaasi waxay ahaayeen qodobadii ugu door korona war wixii naga soo gaaray deegaanada Soomaalida iyo caalamka. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan intaanin u gudagelin ku soo dhawaada qadar xayeysiisa.